turaad oo ay taariikhdu ahayd 25 maalin jimcaha ku beegnayd 2022-ka waxaa ku geeriyooday magaalada Hyderabad ee dalka India naxariisii janna Ilaahay ka waraabiyay marxuum Cabdulqaadir Xaash Cilmi oo ay dadka intiisa badan u taqaano mulkiilaha hoteelka Mansoor. Naxariisii janno Ilaahay ka waraabiyo eheladiisii, qaraabadiisii, caruurtiisii, xaaskii dhammaantoodna Ilaahay samiriyay iimaana ka siiyo shacabiga Soomaaliland, gaar ahaan reerkiisa iyagana Ilaahay samiriyay iimaana ka siiyo. Siyaasaynu ugu ducaynaynaa Cabdulqaadir Xaash Cilmi oo shaqsiya aad uga muuqata oo ahaa shaqsiyad aad uga muuqata dalka iyo dadkaba. Waxaan jeclahay anigu aan ku taxtegeyn inuu xoogaa ka taataabto tagtadiisii, gaar ahaan tagtadiisii dhoweyd. Kolleyba waa laga hadlay oo keligii kuma koobni, laakiin tii dad badan baa ka hadlay. Axmed Siciid Cige ayaan xasuustaa oo taariikh nololeedkiisii oo kooban hore u soo tabiyey. Waxaan jeclahay Cabdulqaadir iyo 1900-kii ama 1900 iyo 1900-kii 1900-kii intii ka dambeysay inaan xoogaa dul cararo, oo laga yaabo in badan oo ka mid ah inaanay aragtiyaha ka qabin ama aanay sidaaba u aqoonin Cabdulqaadir Xaash Cilmi. Waa u yaqaanay nin mulkiilaha oo leh hudheel baaya mushteri oo Mansoor la yidhaahdo oo ku yaalla galbeedka magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Xaash Cilmi isagoo kasoo qayb qaatay taakuleyntii iyo 10-taabadii halgankii hubeysnaayd uu xoreynta qaran ee asal mafteedka ahayd ayaa markii dalka la xoreeyey 1919-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii qurbaha kasoo dhaqaaqay sahamada dhowrka ku yimid sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama ay qayb uga qaadan lahaayeen dibudhiskii, dib u heshiisiintii, geedisoodkii dimuqraadiyadeed, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo soo celintii noloshii guud ee dadka ay ku burburtay dagaalka hubeysnaa ee dowlad xoreynta qaran. Sabab u ahaa nidaamkii baahalka ahaa ee dalkan ka tani jiray. Cabdulqaadir Xaash Cilmi wuxuu ugu horreeyay madaxiisa kusoo dhacay wuxuu ahaa inuu halkan hudheelka Mansoor ku yaallo inuu ka abaablo hudheel. Cabdulqaadir nin hal abuur leh ayuu ahaa, nin handareersan oo hiidurusan ayuu ahaa. Magacuun baa hudheel ku baxay ujeeddo ka fog ayuu ka lahaa barta ganacsiga ee ku magac baxday hudheelka. Waxay ka bilaabantay in deyrkii lasoo wareejiyo hilaad ku sinayd 1929-kii, dabeedna hudheelka maalintii la naqshadeeyey lama wada taagine. Urin iyo hal abuur hor leh iyo falanqayn iyo naqdi wixii hore u jiray si inta dambe loo hagaajiyo ayuu ku socdo maalinba in maalinba meeris baa la tolayay. Magacii baa loo doono waayaha hal abuurku. Siyaabo badan buu uga hadli jiray wixii taagnaayo. Waxaa la abaari jiray oo hadal ahayntu u badnayd aqoonta maskaxda. Waxayna soo martay heestii Cismaan Aadan ee ahayd maskaxda laga abaaroobay. Waxayna soo martay gudguday 1919-kii maansadii Hadraawi ahal mucaadiyadeedii ka mid ahaayeen inta maanku gaajaysan yahay guuri waaweli. Xasan Xaaji Cabdulaahi Ganay ayaa loo dooray inuu magaca soo sahamiyo dabku wuxuu degiyey, dabeedna wuxuu bixiyey Mansoor Hotel. Xasan wuxuu ka amabaxayey, Cabdulqaadir ka amabaxayey in maanta loo baahan yahay in maanka la sooro, in maanta loo baahan yahay dadku markay hudheel maqlaan hurdo iyo cunto iyo ayaa kusoo dhacaysa.
laakiin tii abaartii xaaji Cabdiqaadir baa ahayd in loo baahan yahay in maanka la sooro oo sidee lagu sooriyaa. Dabeedna intaasoo madalood ayaa laga dhex furay hudheelka, oo hudheelku marba meel buu taagnaaye mar buu ahaa. Intan hudheelka ah ee baabuurta yar la hoos dhigtay ee reception-ka leh ee fadhiga leh, waxaan xasuustaa 2022-kii April oo xaflad habeenimo lagu qabtay hudheelka Mansoor. Markiina ugu dambeysay aanu aragnay ayay ahayd naxariistii Jannay Ilaahay ka waraabiyay Maxamed Xaaji Baane Cigaal oo halkaa ku ballaysamay ama ka furay barnaamijkan FM-ta ama mawjadan FM-ta ee Hargeysa ee BBC-da. Laba wiil kadib ayuu Cigaal dhimanaya. Madashu waxa ay hudheelka Mansoor waxa la fadhiyey halkan lobiga ah ee reception-ka hortiisa, iyo halkan lagu cuntayay. Intaas ayaa xafladda lagu qabto. Mansoor kana arkaysaanba ee maanta ilaa burca kala jiidan ee sahanku ku maqan yahay bari, intaasoo ahaa. Waxaan xasuustaa 2003-6 February oon xusaynay soddon guuradii naxariista Jannay Ilaahay ka waraabiyay Cabdullaahi Sultaan Jimcad cadde soddon guuradii ka soo wareegtay. Xafladda waxaan ku qabannay hudheelka Mansoor, halkaa reception-ku iyo hortiisa ay podium-ka laga hadlaya ana akhriyayo. Halkaasaan taagnaa kuraasidan fadhiga ah ee lobiga taalla. Intaas maaba lagu fadhiyay, waxaa ku fadhiyey dhowr qof oo akaademiga, waxaa weheliyey Cabdulqaadir iyo Cabdikariim Jiin loon jiro mulaxinaha ayaa weheliyey. Mansoorkan intaasoo kun oo qof qaada, intaasuu ahaa mar buu intaa ahaa. Maantana waa idinka arkaya. Dabeedna Cabdulqaadir wuxuu u hadlay inaanu meel laga cuntayo meel la seexda noqon ee uu noqdo madal wax lagu barto, madal lagu heshiiyo, madal lagu wada hadlo, madal bugaagta lagu soo bandhigo, madal sheekooyinka lagu soo bandhigo, madal lagu haasaawo, madal lagu dhiso dimuqraadiyadda axsaabta, madal geedi socodka dimuqraadiyadeed lagu taakuleeyo, madal ay ku kulmaan ururada bulshadu qaybaha kala duwan ee ay leeyihiin, ma guurtiba, ma haweenba, ma dhalinyara, ma da' soo kaxaysa, ma da' dhexa. Shakhsiyaadii la yaab waxa ay Cabdulqaadir waxaa ka mid ahaa inuu waxaasoo dad afyaqaanayo caruurtaa yaryar ee imanaysa kuwa yaryar keejiyada laga soo bilaabo ilaa da'dii Cabdi Waraabiye inuu intaa la hasaawi jiray oo uu la wada macaamili jiray oo ay wax wada wadaagi jireen. Waa tan shakhsiyadda la yaabka ee Cabdulqaadir inuu intaasoo loon isku hayay, intaasoo kale fikir ah, kale mabaadi'a, oo kale aragtiya inuu isku hayay oo uu la wada dhaqmi jiray oo uu la wada mucaamili jiray oo la gorgorsami jiray, wax ka dayn jiray, taakulayn jiray. Cabdulqaadir wuxuu qayb ka qaatay la yaab leh geedisocodkii dimuqraadiyadeed iyo dhismihii axsaabta. Ilaahay uu ka gaadhay inuu wax ku darsado oo taakuleeyo ololayaashii doorashooyinka iyo axsaabta, oo aanay u kala dhoweyn, oo aanay u kala sokeyn, oona u kala sad burin jirin, oona u kala badin jirin. Laakiin tii uu arkayey xisbi Cabdulqaadir had iyo goor aanu waxaad arki jirtay marka aad hudheelka joogto, kolada dadkii inta badan min jiray baa lahaaye, isagoo ku gaafureegayo, marna shaqadiisa kormeeraya, marna dadka ra'yi iyo talo la wadaagaya. Cabdulqaadir wuxuu ahaa safiir buu ahaa dalka, safiir buu ahaa oo la dhaqanka iyo la sheekaysiga dadka ajaybiga ah, ama ha ahaadaan kuwa safaaradaha ee xafiisyada kula meesha, ama ha ahaadaan ergooyinka beesha Yurub
maraykan ama adduunyada kale carbeed ama islaamba ka yimaada la wadaaga talo iyo raayi ku siman Soomaaliland iyo sidii ay hore qaadi lahayd. Waxaynu garanaynaa inaan ku wada dheregsanahay doorkii uu ka qaatay Cabdiqaadir tabantaabada iyo taakulaynta waxbarashada inta jaamacadood ee ka qalin jabisay ee xaflada ku qabsatay ee lagu marti geliyey ee lagu sooray. Cabdiqaadir kumuu koobnayn Hargeysa markii dambe waa kii Berbere u gudbay, waa kii Burco u gudbay. Wuxuu halkan ka sameeyey beer khudradda oo lagu taakuleeyo hudhaalka. Wuxuu Berbere ka sameeyey hudhaal uu ma ahayne meel yar oo dekad yar oo kale ah oo badda sida u gasha oo laashashii ay kusoo xidhaan oo ay dadku u dalxiis tagaan badda. Laga yaabaa inuu qorshayaal kalena kale ahaa hudheelka uu ka sameeyey Burco. Cabdiqaadirka aynu ka hadlaynaa waa Cabdiqaadir kan oo maaha qof aynu maalin iyo barnaamij aynu ku dhammayn karne. Waa tusaale nool oo aynu ku dayan karno. Cabdiqaadir waxaa laga sheegay mar uu wareysi bixinayay uu dad ajnabi ah ka wareysanayay noloshiisa iyo hudhaalka iyo siduu usoo barbaariyay. Waxuu ka sheekeeyey inaanu weligii hudhaalka amaah u qaadanin, laakiin tii uu ku dhisay wixii uu ka dheefay hudhaalka muu ahayn Mansoor dhisme. Inta mar saa loo diiriy mar faraha laga qaaday muu ahayne dhisma ku socday. Caqli baa geliyey, fikir baa geliyey. Cabdiqaadir waxaan ku xusuusanaynaa naxariistii badnayd, waxaan ku xusuusanaynaa odaynimadii, waxaan ku xusuusanaynaa dal jacaylkii iyo dad jacaylkii. Cabdiqaadir waxaan ku xusuusanaynaa Hargeysa jacaylkii iyo sidii uu isugu waday dadka reer Hargeysa ee uu meel walba u joogay. Cabdiqaadir dowladda oo timaadaba saaxiib buu lahaa, xisbi walba saaxiib buu lahaa, dhalinyarada oo dhan saaxiib buu lahaa, dumarka iyo qaybaha badan ee kala duwan ee bulshada dhammaantood saaxiib buu lahaa. Wuu la sheekaysan jiray, wuu ku dhex jiray. Cabdiqaadir ma ahayn nin ganacsada ah intuu khasiinad hor dhigtay hudhaalka dabeedna wixii soo dhaca ku gurto. Laakiin tu wuxuu ahaa qof si nool ugu dhex jira waxa hudheelkan ka socda iyo hawsha. Wuxuuna hudheel ma ahayn, institution ka ballaaran hudheel ayuu ahaa. Barnaamijyada qaarkood habeenada bugaagta lasoo bandhigay iyo kamid baan ahaa dadkii bugaagta badan soo bandhigay. Marka doodu ay socoto xisaabtu, marka guddiyadu ay soo bandhigayaan go'aamadooda, Cabdiqaadir wuu la falgeli jiray, wuu joogi jiray, wuu fadhiyi jiray. Hudheel ahaan waxyaabihii ka muuqday waxaa ka mid ahaa in goobo lagu ciyaaro uu lahaa. Waxaa ka mid ahaa in ay jireen qayb bulshada ka mid ah oo la odhan jiray ama la yidhaahdaba oon ka tirsanaan jiray bilowgii socod wadaagta Mansoor, dad oday iyo dhalinyaraba leh oo ku wareega hudheelka isaguna u fududeeyo hadba hayntiisu siday u tahay. Mar aanu budulka ku lugayna iyo mar marmarna loo dhigay iyo mar hadh loo sameeyaba. Cabdiqaadir kaalinta uu kaga jiray nolosha bulshada taasi ahayd, qaybtaasi ahayd qofka nool ee fikiraya ee hal abuurka iyo curunta leh ayuu ahaa, ee dal iyo dadba u maqnaa. Naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo innagana dhammaanteen, simir iyo iimaan hayna siiyo. Waxay ila tahay inuu Cabdiqaadir xaashi cilmi fursad u noqon doono daayirta soo kacaysa, daayirta soo kacaysa si ay wax uga qoraan. Waan xasuustaa isagoo u yeedhay koox Spanisha laga yaabaa inay ganacsi kalena wadaageen xoogaa lumayhii, laakiin tii dadkii ka qayb galay un baan ahaa barnaamijyadaas. Kooxda Spanishka ah oo duubaysay filim ka sheekeynaya Soomaaliland sidii ay u dhalatay, u curatay, sidii u barbaartay,
sida u kortay. Waa ku arkay YouTube kan yaro daqiiqad ama 2 daqiiqo wax haysiisa. Laakiin tii kulliba waxyaabaha la baahi doono ayuu ku jiraa. Ninka balaaran buu ahaa Cabdi Qaadir sida nolosha ugu jiray naxariista badnaa. Xarragada badnaa sidaas ayaynu ku sagootaynaa. Aniga Cabdina wuu yahaa reerkan isaguna iskumaanaan aqoonay in badan oo kale ayaan iska naqaanay oo barashadeedu barxaash cilmi ayay kusoo bilaabmaysay dabeedna Maxamed iyo Xasan iyo in badan baan isbaranay wax badan oo kalena waa dhex mareen ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo inagana simina imaanay naga siiyo isagana aynu ka dhiganno ku dayasho daayirtuna ha ka dhigato cid ay hiigsato oo ay wax ka qorto oo ay fikirka ballaaran ee uu ku noolaa ee uu ku shaqayn jiray u gudbisa dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.